kalfadhigii labaad ee golaha dhexe ee jabhada wadaniga xoreynta ugaadin iyo onalif ayaa ka furmay magaalada qabridaar ee xarunta gobolka qurxay. Shirkan ayaa dib u habeyn lagu sameyn doonaa dhabaha qorshayaasha siyaasadeed ee jabhada wadaniga xoreynta ugaadin iyo waa markii ugu horreysay ee uu kalfadhiga onalif ka dhaco dalka gudihiisa tan iyo 1994, waana markii ugu horreysay ee taariikhda ee kalfadhiga golaha dhexe ee jabhada wadaniga xoreynta ugaadin iyo onalif ay kasoo qayb galaan wafuudka madax bannaan jabhada. Kalfadhigan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa jabhada wadaniga xoreynta ugaadinya oo ugu horeeyo admiraal maxamed cumar cismaan, gudoomiyaha onalif xoogiyaha jabhada wadaniga xoreynta ugaadinya cabdiraxmaan sheekh mahdi maadi, wasiirka madaxtooyada dowladda deegaanka soomaalida mudane xasan maxamed xuseen oo ka wakiil ah madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar, xisbiyada mucaaradka ay ka mid ahaayeen wanaag iyo gumbood sabaad, waxgaradka, odayaal dhaqameedka, culimada diinka, siyaasiyiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jabhada wadaniga xoreynta ugaadin iyo admiraal maxamed cumar cismaan, xogiyaha guud ee jabhada wadaniga xoreynta ugaadin iyo cabdiraxmaan sheekh mahdi maadi iyo wasiirka madaxtooyada dowladda deegaanka soomaalida oo khudbado kala duwan halkaasi kasoo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii sida tan: munaasabadantaba aynu maanta isugu nimid waa munaasabad runtii kayr caadi ah oo aan la mid ahayn munaasabadihii hore inoo soo mari jiray. Waa kalfadhi golo dhexe, ujeeddadu kalfadhi golo dhexe weeye. Hase yeeshee, kalfadhiga golaha dhexe waxaa isugu imeen jiray xubnaha jabhada wadaniga xoreynta golaheeda dhexe ka tirsan iyo siyaasadda jabhadu ay ku soconayso intay isu yimaadaan goyn jiray. Maanta waxaad moodaa inay arrintu ka duwan tahay. Waxa weeye maanta waxaynu isugu nimid marxalado runtii kala guura ama kala bedelan yaynu maanta joognaa. Urkeennu muddo badan buu soo halganahay, muddo dheer buu halganka gobolnimo doonka ururkeennu soo waday. Muddadaas ururkeenna keliyeeta ma ahayna sidii la sheegay, waxaynu soo wadnay halgan wariisu dhiiba oo ilaa axmed guray ilaa maalinka maanta ah ma aynaan soo marin. Maalin dalkeennu uu nabad yahay ma aynaan soo marin. Maalin walba waxaa ka socday dagaal gobolnimo doona. Magacyadu ha isbedbedeleen, madaxdu ha isbedbedesho, laakiin ujeedadu hal mid bay ahayd. Ilaa axmed guray laga soo bilaabo ilaa maalinka maanta ah, shacabiga soomaalida ugaadeenya wuxuu ahaa gumaysitiid buu ahaa, gumaysitiid buu ahaa, gobolnimo doona wuu ahaa. Waana isku hal waday ku socdaan, intaas organization, intaas halgan isku hal waday ku socdaan. Xaqeena nabadgelyo ku heli karnaa waan ku raadsanaynaa si geesinimo la anagoon cabsanayn. Taasaa keentay jabhadu inay go-aan ka qaadato, dadkeeda way la tashatay, wayna kula taliyeen, wayna aaminsanaayeen. Taasaa keentay waana ku soconaynaa, waan u mahadinaynaa guud ahaan intii nabadda ka qayb gashay. Waan u mahadinaynaa nabaddaas laga bilaabo maamulka Abiy Axmed, madaxweyne Mustafa Cumar, wasiir Axmed Shide oo markaa si gaara nabadda hadda dhalatay qayb uga qaatay. Waxaan kaloo mahadinaynaa muddadii laga soo bilaabo ilaa 2012-kii ururadii iyo dowladihii ka qayb galay nabaddaas. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah anoo matalaya magacayga iyo ka dowladda deegaanka Soomaalida inaan hadallo kooban ka soo jeediyo hortiina magaaladan Qabridahar oo maanta ay shirkoodii wadatashiga ku qabsanayaan jabhada wadaniga xoreynta ugaadeenya. Taasoon hadda ka hor dhici jirin, laakiin ay keentay dadaal dheeraada iyo halgan ay geliyeen jabhada mas-uuliyiinteedu sidii nabad loogu wada noolaan lahaa deegaankeenna. Si adagna ay ugala shaqeeyeen maamulka hadda ka taliya deegaanka Soomaalida iyo xisbiga hoggaamiya xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida,
waxaan leeyahay madasha maanta aan isugu nimiday waa madal nabadeed, waa madal midnimo, waa madal walaalnimo, waa madal gacmaha la isqabsanayo. Shirkan ayaa maalmaha fudud ee nagu soo haya ka sii socon doona magaalada Qabri Daahir ee xarunta gobolka Qorax. Saad Abbas Ali, Star TV, Qabri Daahir.